dugsiyada Nuruddin Schools. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan ardayay. Waa mar kale iyo casharadeen imtixaana ahaa, gaar ahaan maadada xisaabta ama maatiska fasalada lixaad. Waxaynu ku soo guda jirnay chabtarkeenii afraad ee mishar matis. Casharkeenan amba xalqadeenan waxay noqon doontaa xalqadii 15-aad ama casharkii 15-aad. Casharkan waxaynu kaga hadli doonaa cashiro ka duwan kuwii hore. Waa casharkeenni kan ka horreeyay waxaynu ku soo gabagabaynay conversion of capacity amba capacity-ga iyo unitiska uu leeyahay, sidee la iskugu bedbedelaa, marna isku dhufashan isticmaalaynay, marna isku qaybin, iyadoo tirada lagu dhufanayo amba loo qaybinayana ay ku xidhnayd halba labada unit ee la isku bedelayo. Casharkeenna maanta ardayay waxuu noqon doonaa sayn hore u sheegnay time, waqtiga. 5-ka waxaynu ku soo dhiganay time-ka unitiskiisa ugu yaryar ee la kala yidhaahdo second, minute iyo hour. Sidee conversion-kooda loo sameeyaa amba la iskugu bedelaa, sidoo kale sidee la isku geeyaa, loo kala jaraa, la isku dhuftaa, la isku qaybiyaa ama operation-kooda oo dhammaystiran. 6-ka waxaynu ka dhigan doonaa ardayay marka hour la dhaafo waxa ku xiga, oo ah day iyo week iyo month iyo year. Sida caadiga ardayay waxaynu garanaynaa sida caadiga saacadii, waxaan ka wadaa maalintii in ay tahay 24 saacadood, maalintii in ay tahay 24 saacadood, wiigiina uu yahay 7 cisho, wiigiina uu yahay 7 cisho, bishiina ay tahay 30 ama 31 ama mararka qaarkood 28 iyo 29, iyadoo ku xidhan tahay hadba bisha aynu ku jirno waayahay. Sidoo kale waxaynu isla naqaanaa in uu sanadku isaguna yahay 12 bilood, sidoo kale inuu sanadku yahay 365 cisho sida caadiga ah, sanadada qaarkoodna uu ku dhaco 366 cisho, iyada oo ku xidhan tahay iyadana hadba sanadka aynu ku jirno iyo hab gaaro oo lagu soo saaro sanadka ku dhammaanaya 366-ka, laakiin sida caadiga waxaan isticmaali doonaa 365 cisho. Casharkeenna maanta wuxuu ka hadli doonaa waxyaabahaas oo dhan, sida loo kala saaro iyo sida looga shaqeeyato labadaba waayahay. Waxaa la yidhahdaa casharkeenna unities of time waaye. Waxaa halkaa inoogu qoran ardayay a normal year has 365 days, a leap year has 366 days, and occurs when the figure made by the last two digits of the year divided by 4, except for years ending in 00 or 0, and so leap year occurs every 4 years. Inta arday haddii aynu sharaxno sida caadiga sanadku wuxuu ku dhammaadaa 365 cisho. Waxaa jira sanado ku dhammaada 366 cisho. Sanadada waxaa la yidhaa magacooda leap year. Maxaa la odhanayaa magacooda leap year? Sanad kasta oo ku dhammaada 366 cisho waxaa loo bixiyey leap year waayahay. Leap year-ku sideeba lagu garanayaa sanadka ah amba goorma uu dhacaa? Leap year-ku arday waxa uu dhacaa 4 sanaba hal mar ayuu leap year-ku dhacaa, 3 sano kale waa normal year baa la yidhahdaa. Sanadka haddaba leap year-ku dhacayo maxaa lagaga dhex sooci karaa ama lagaga garan karaa sanadada kale? Waxaa ardayga lagaga garanayaa sida caadiga ah, imika sanadada aynu ku jirno waxay ka koobayeen 4 kun. Tusaalaha ugu fudud, imika sanadka aynu ku jirnaa waa 2020, waa 2020. 4 digit ku kooban yahay 2 digit ee 1-ka iyo 10-ka la soo qaadanaya. Imika maadaama isku mid yihiin, aynu yar kala duwano 2019 ko kale aan ka dhigno 2019 buu ahaa. Markaa 20-ga waa laga tegayaa, kuwa la qaadanaya waa kuwee 19-ka. Imika laakiin waa 2020, ka dambeyna soo qaadanaynaa ee 1-ka iyo 10-ka. Labadaa gud ee 1-ka iyo 10-ka marka aad soo qaadato waxaad u qaybin doontaa 4. 2 mid uunbu noqon doona xisaabtaadu. Ma in ay isku qaybsamaan oo bilaa hadhaa noqoto, mise haddii hadhaa soo hadho? Haddii ay isku qaybsamaan oo ay bilaa hadhaa noqoto, sanadkaasi ardayga waa leap year, waxaanu ku dhammaan doonaa 366. Sababta keentay xagga dambeynu ka sheegay, laakiin imika intaa ogsoonow. Sanadka markaad 2-diisa gud ee 1-ka iyo 10-ka u qaybiso 4, haddii ay jawaabtaadu noqoto 00,
سند کار لیدیار بالا آورن یا و حالا کودا ما نیست ده بقولیو لحیه لحیه هدی و حراسه هر حال نه نقطه هدی او حرایه شو این سیرو آهن ارتی سند کاسی لیدیار من نگانه یا حال آورن یا و نورمالیه این تاس ای بوقه نگو قرن حال می‌دم خلاگر هیچ لکی و گرما سند که هاتو کودا ما دل لب سیرو کن یه سیال بقول لب کن کن یه سیدت بقول آکی نمبر ده ساعت خلا لبان لبادا نمبر اقدام بیه هدی لب دو سیرو نقدان وین سکی تنسکی دسیرو نمبر هدی لق قبی اینفینیتی ویان اما قیب سما مرکا کاسینا و حکومت ما نیه لیبیار ما نگانه یه وحوم نگانه یا نورمالیار لیبیار کلیه تو وحوم نگانه یا مرکا لب دو گود اقدام به این نقدان لبان نمبر آق قیب سما فور آو ولی من حرانا آیالان آو بلا حرایا کاسا لردن یا و لیبیار حتی بس نت کل لیبیار کا سیدیبن وگر حکر نه نو حالا یه کرتا بلا ها ولی نویه گنا بوق کشور حنلا سعو وایهای بله نه ان صدتن عشو و حکومت ما تا پیش از لایحه دو سپتامبر ایو بله نه صدتن عشو و حکومت ما تا لبیه تو من که بلاب صدتن عشو و حکومت ما تا پیش از لایحه دو سپتامبر پیش از لایحه دو آبریل پیش از لایحه دو چون پیش از لایحه دو نوامبر این تصور هر دی آدمی و حکومت ما دن کوچی صدتن مارکه لگر ریو except مارکه لگر ریو پیش از لایحه دو فوریه کلیکید الان حالا گر هیبیا یه دو وحی کودا ماتا سیدیاری لواطا سید عادیگه، لکن مرکه قار وحی نقطا سگالی لواطا سگالی لواطا که نحقو کیمید وحیان ایش لیبیر سنت که اینو لایس بده بقولی لحی لحی دمکودا ماتا مرکه دیرات کی فبروری به کوپیرتا حالا در دین کو علیم سنت که بلهیس آردن بله حالا یه دو آوریل چون نوامبر iy September afarta bilood waxay mar walba ku dhamaadaan sodon waxa soo haray oo dhamina waxay ku dhamaadaan 20 marka laga reebo bisha February oo iyadu marna 28 ku dhamaata marna 29 hadii 28 ku dhamaato sanadka normal year baa leeyda hadii 29 ku dhamaatana sanadka leap year baa leeyda waye hadaba habka ugu fudud ee aad ardayo ku garan karto bilaha waxa ay ku dhamaadaan 31 ee February iyo waskaan 28 iyo waad qaban kartaa laakiin bilahan kale sideebaad ku garan kartaa in September iyo April iyo June iyo November ay 30 ku dhamaadaan kuwa kale 31 waxa la isticmaalaa fanaaxyada gacantaada waayay tirahan kuwaas la isticmaalaa hadii ay ardayo waxaan u eegi doonaa waa fanaaxi godka u dhaxeeya fanaaxa kale godka u dhaxeeya fanaaxa kale sanoo tirin doona hadii ay nambarka aynu tirinayno ama bisu ay fanaaxa ku beeganto 23 ku dhamaaneysa hadii ay godka ku dhamaatana adey godka ku beegantana 30 ku dhamaaneysa maxay nidi fanaaxa hadii ay ku beeganto 23 ku dhamaaneysa labada fanaax dhexdooda ama labada qonax ay dadka qaar kooda yiraahdaane dhexdooda hadii aynu ku beeg ay ku dhacdana 30 ku dhamaaneysa marka aan ku fiirso January way ku beegantay waa 23 February dhexda ku beegantayadu 23 maaha oo aanu karaynaa 28 ama 29 February March 23 ku beegantay halka abal ka bilow godkiya ku beegmay April weyn ugu jirtaa May waa 23 ku jirtaa June waa 30 godkay ku beegantay waayahay July waxay ku beegantay fanaaxii waa 23 August waxay ku beegantay fanaaxii dib way dhamaatay 8 sax 7 markay dhamaadaan dib baad u soo bilaabaysaa July maxay ku xiga August waa 23 waaye September waa 30 October waa 23 November waa 30 December waa 23 saas soo tirin doonta okay xagana in lifteenu ku xisaabino eeg fanaaxii koowaad dhaxdi fanaaxii labaad dhaxdi fanaaxii saddexaad dhaxdi fanaaxii afraad waaye ka hadda ay ku beeganto waxaan idhi waa 23 haddii dhaxda ku beegantana waxaan idhi waa 30 marka taa labaad waa February iyadu waxay ku dhamaanaysaa 28 marka fanaaxyadaas oo dhan kuwa ku beegma waa 23 dhexda kuwa ku beegmana waxay noqon doonaan arday 30 marka laga reebo bisha February oo idoo marna 28 marna 29 inta hadii aynu kaga soo gudubno introduction keenna arday aanu nimaadno casharkeena maanta wuxuu ka hadlayaa conversion bal su'aasha koowaad waxa la nagu yiri how many days are there in 30 weeks 13 week imisa cisha ku jira ama 13 week imisa cisha ay noqonaya okay aanu ka shaqeyno waxaan ognahay arday halkii week 1 week
one week wuxuu u dhigmaa 7 days. Way su'aasha la ino weydiiyey waxa weeyaan 13 weeks amba 13kii weeknaa imsa ayay noqonayaan. Qaacida caana ayaa jirtay oo inoo soo sheeganay oo ahayd markasta oo kawiin la bedelay isku rufashaa la isticmaalaa, markasta oo keer la bedelayna isu qaybin. Marka imika wiig iyo dhay keeba weyn, wiig gaawin, kiwiinaabi la bedelayna isku rufashaa la isticmaalayna. 13kii soo qaado, kadibna ku dhufo 7. Waaye, 13 lagu dhuftay 7, waxay inoo soo baxayaan. 7 3 ku dhufa arday oo 22. Kooda dhigo 28 amba 1 ka dhigo 28. 7 times 1 is 7, 7 plus 2 waa 9. Waxay noo soo baxay 91 days. Way taa macnaheedu waxa weeye 13ka week waxa u dhigmaan arday 19 cisho. Waa taa halkana la inoogu sheegay. Su'aasha labaad waxa lagu yiri how many days imisa cisho were in February 1996. Sanadku markuu ahaa 1996kii bisha February maxay ku dhamaatay? Waxay ku dhamaatay 28 mise 29. Qaar baa oranaya ma anaga jirnay oo anaga garanayna. Waaye. Okay, adigoo adeegsanaya cilmiga aad baratay, waad soo saari kartaa ardayo. Maxaynu kaga shaqaynaynaa? Waxaynu kaga shaqaynaynaa intii imikaynu sheegayna maxaynu dhigay. Si aad u ogaato sanadku inuu ku dhamaaday waa leap year ama inaanu ahayn. Maxaynu nidhi 1996 baa la ina siiyay. Labada goday waa iska yeeteen iska soo qaado. Labada ma ina soo qaadanayna. 96 soo qaado. Kadibna maxaynu u qaybinaynaa 4. Bal 4 aynu soo qaybino. Way 96 divided by 4. 9 divided by 4, 2 baa ugu dhow, waa 8. 1 baa soo hadhay, 6 kale soo deg, 4 sii, waa 16. Hadhaaga maxay noo soo baxay? 0-0. Maxaynu nidhi hadhaagu hadduu 0 noqdana, sanadkaasi waa leap year. Waaye, markaa February waxay ku dhammaan doontaa 29. Because sanadkaasi waa leap year. Leap year inuu yahayna maxaynu ku ogaanay. Tan markii aan isku qaybinay, bilaa hadhaabay noqoto hadhaagu 0 ba noqday. Waaye, su'aasha labaad iyana jawaabteedu waa intaan. Okay. Waa su'aasha saddexaad arday waxaan lagu yidhi if October 3rd haddii bisha October 3rd is a Friday ay tahay maalin Jimco ah what day of the week bisha maalinta weega is October 19 waayay bisha waxaan lagu yidhi bal hal xabada aad ugu fiirsaa dowlada waxaan lagu yidhi bisha 10aad ee October la yiraahdo maalinta markay saddex ahayd maalin waxay ahayd Jimco ah maalin marka ay noqoto 19 maalin ayaan maabi ku beegmaysaa bisha 3-deedii maalin jimcaha bay ahayd bisha 19-keeda maalin laayay way ku beegmaysaa si aynu soo saarno hadaba bal aad ula soco waxa arday la nagu yidhi 3-deedii bisha waxay ahayd maalin jimcaha Friday su'aasha la nidhi waxa weeye 19-ka bisha imisa noqonaysaa way si aynu soo saarno waxaan isticmaali doonaa arday week baan isticmaali doonaa waxaan nidhi weegi wuxuu u dhigmaa 7 cisho marka maalinta la joogo maalinteeda marka la gaadho de 7 cisho aanu dhaafayna imka tusaale ahaan oo kale hadii ay ahayd 3-deedii bisha jimco haday ahayd jimcaha jimcihiisa maxay noqonaysaa la oranaya haddana jimcihiisa kale maxay noqonaysaa saasna ku wadeena waayahay marka 3 marka ay bisha ahayd bal 7 cisho u geey waa imsa waa 10 bisha marka ay 10 tahayna waa jimco wana wali la socdo miyaynu gaarnay tiradeennii may 10kii haddana 7 kale u sii geey waa imsa waa 7-iyo-10 taa macnaheedu waxa weeye 7-iyo-10ka bishana waa jimco uun tiradeennii haddaynu iminka 7 kale ku sii doorno waa ay ka badanaysaa marka waxaan ognahay 7-iyo-10 mar hadday jimco tahay waxay noo harsan 19kii ka jar 7-iyo-10 waxaa soo hadhay 2 cisho taa macnaheedu waxa weeye jimcaha marka ay tahay 7-iyo-10 2 cishoaynu ku daraynaa 2 cisho jimcaha maxaa ku xiga sabti iyo axad markaas 19ka bisha waxay noqon doontaa ardayay waxay noqon doontaa maalin axada way halkaan aynu ku qorno waxay noo soo bixi doontaa Sunday oo ah maalin axada si aad ku soo saaraysaa iyadana waxaad ku soo saaraysaa tirada lagu siiyey ardayay ama maalinta dheedka lagu siiyey 7-owgii kul 7-owgii haddana 7-owgii goorma toojinaysaa waxaad toojinaysaa markaad aragto tiradii lagu sheegay haddii aad 7 u geysan ay dhaafayso tusaale ahaan oo kale 3 baynu marinay 7 baynu geynay 10 bay noqoto tiradeenna 19 bay 7 kale u geynay 7-iyo-10 bay noqoto haddaynu 7 kale ku sii darno
marka inuu 17 ku sii darno tabay ka badan 14 noqonaysa inaguna 19 doonina marka markaad aragto tiradaadi hadii aad u geyso inay ka badanayso tiradaad haysato ka jar tiradii aad markii hore haysatay marka 17 inuu markaasna 19 markaa inuu ka jarno waxa noo soo baxay 2 taa macnaheedu waxa weeye maalinta jimcaha aad taagneyd 2 cisho uu dhaaf bas marka jimcaha inuu taagneyn waxaan dhaafina sabti iyo axad hadda ta ku xigta lama tagayo tadanba la tagaya tiradaada u dambaysa sabtida marka dhaafno ta ku xigta weeyaa marka maalinta aad taaganta maalinta ku xigto axada ayaa ay noqonaysaa sidaas ayay noogu soo baxday iyadoo waayahay asharkan arday maanta waa inta waxaad ka soo shaqan doontaa layliska waxaad ka soo shaqan doontaa layliska insha Allah kuwan waxa la wada waxaad u bedeshaa maalmo ka dhig marka waxaad ka soo shaqan doontaa A iyo C iyo D iyo E waaye waxaan kugu darayaa habada saddexaad iyo habada afraad waxa la wadaa September 18-keed ee ahayd maalin salaasa ah September marka ay tahay 29 maalin la yahay noqonaysaa tan waxa la wadaa 12-keed hadii ay tahay maalin xada bisha la yiraahdo June 5-teedu maalin ayaanma ay noqonaysaa insha Allah 6 su'aalad ku soo shaqay arday 10-ka ku xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinka tagaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh